وري عليه دتك واحد برثين من صبحي قرب ستة قرب ستة ما قص قسم هدو بتلية زعل ما ضموش عناطه دتك ماش عناطه كوم العمدان شو غيش عناطه وما دور اللي شعناطه يا كريت فوت رانا ام فوت في الجنيه قول اللي شو جام كوا وحن كبر عبية هرقيسة برعو بربرع برمي لا سعانا ذا قطر تروحوا لماذا كوم عقلك ووين حطوا طريقة يقاطوا way perigo qori way century maanta la geysi magas maasta tareen aan la yeesho yar bay brat hello taliye hello chalna ho sodo taliye aap pam ko salaame taliye do sir chalna ho ukso gaadi var maaniya taliya marku ololaha iyo campaignku wu soconaya dhamaan magaalada koodan haday tahay hargeysa burco burmi laas aanan ma ku dar olu soo socdo dadka suculmada iyo ummada Soomaaliye inuu ummada odhinu ummada odhinu rally gelino iyo culimada iyo wadaadada ciyaalka reer fuud raadarna waan fuud ka jirtaan maxkamad iyo waxa la sugnaysan dhamaan awaamirta askarta dhan wada sinas taliye inta la xulay magaalooyinka waga la xasbaan dadas roobuk iyo korsha hore ee kadisada okay لا تعانوا اسك دابا هلكا علماء او بدن هايس كستان غركودا كو علماء اسك سو جيرمينو واحد كغه بلاويسان هرغيسا برعو بورمي جبيري حتى كو ميغا جوار كدبا تغيسان سلا علي ميش لي دهدو بلك بلي دمان واي هرغيسا يمدان فودر بس مستاد من وحي هذا ميش لي هذا اود وين سلا علي بلك بلي انت بعيدك هيغن غلي هيا جرادن علماء يو هذا wuxuu gaam bedelna ma ka seedana ma ka si weyn baa u deernaysa dhamaan ciidamada oo dhan yaa kamu gila oo la faa'iido soo saar dhalka ka xirra mid kasto folder be dhalka ka xirra oo charada hawlade dhalinyarada ee waa xogaa waxa muuqda laakiin adoo dowlad muuqda amar dowlad muuqda dhalka ka xirra sumcad badan iyo karaan badan meenuu kordhinaysa dadka noo soo jirsanaya waa shakak badan baad doorashadana laga qaaday ama booskaaga baa haysanaysa taliye oo lagu sii dilacsanaya halka janan baan ku adigaynaa janan waxaad imika tahay sarkeel ciidamada gaasha la saray janan baad gudbaysaa laa sacaanood iska daa iyadoo halka culimay waxba jooga ceeriga janan jananka ciidamada fadal maxaad ceeriga ku yilowday ceeriga dadkii wadaa warbaha xaalada aniga wax xiraa tii ma ka xiraa wax qabadkeenii kubad ee xukuumadeena cusub aduguna xukuumadana kala mid tahay wax qabadkeenii kubad waa timo jarista wax ku xigi doonta waxa sarawish wax ku xigi doonta sarawish oo la qabsado wax qabad kale aanu wuxuu noqon doonaa xaq walaalsiin ka bilaabayna hablaho timo jabeen qabqata lama arki karo oo inta wax ka suuysa ciidamadii imaraat kana waxay soo dejinna carabta ma jiraa kii suuudigu tal suuudiya ay noqono imaraat kii suuudiga saacad laga bilaabo ka minay ma taamoon tikidi bulbrasinay saldigna sinay dhaqanka carabta in qaadanna khamiis chalabib timoon charno hashalla shishada ma baahna laakin carabtu wax kale inaan la fadhin shishada aad baa shishada waa mamno mamno carabta halka aad isku diino haday amar kale inaan soo siyaan shishada waa okay baan ka dhigaynaa oo isku goraynaa shishada wanaag baan ka tahay gobolnimada horumar sidaas ay dalka ku horumarin waa dalka horumarkiisa weeyaan iyo wax qabadkeena weeyaan waxaan shaqaabuur sameynaynaa ciyaalka tamaan ku jirayna waxaan sameynaynaa dumarkana jalaabiba farabadan aan u xirnaa mid kastaaba saddex jalaabiba soo yeesato iyo saddex niqaab dirac iyadan faraha badan iyo hata tumar ku dhigaa ma qaadan karaan iyada silsilada waa awaamirta cusub saasan taliyo iskuumi